mudanayaasha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku sugan magaalada Tunis ee dalka Tunis ayaa kana qayb galay shir weyn ay isugu yimaadeen baarlamaanada carabtu oo ka dhacay magaalada Tunis ee dalkaasi Tunis ayaa waxa uu warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uga warbixiyay waxyaabaha ay Soomaaliland ka qayb gashay kulankaasi iyo sidoo kale ajendaha kulankaasi laga hadlayay. Raisigan oo aan khadka telefoonka kula yeeshay ayaa waxaan ugu horreyn weydiiyey inuu ka warbixiyo ajendaha kulankaasi laga hadlayay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo telefishinka qaranka iyo daawadayaashaba. Sidaad sheegtay, magacaygu Axmed Xasan Cali, waxaan joogaa Tunis. Halkan waxaan u nimiyey oo aan u imi shir waxaan kaga qayb galay baarlamaanada carabta iyo hay-adaha caalamiga ay ku kulmeen oo ajendaha lagaga hadlayaa uu ahaa doorka ay ku yeelanayaan baarlamaanada carabtu horumarinta Ireland-ka. Arrintaasaa lagu lafagurayay, waxaa la isweydaansanayay waayo aragnimada waddan waliba leeyahay, waxaa la isu soo bandhigayay baarlamaan waliba sida uu yahay iyo qaabdhismeedkiisa iyo sida uu howlaha u qabto. Marka waxaa shirkaas arrintaasaa lagu lafagurayay. Marka baarlamaanada carabta xubin baa laga casumay, waxaana casumay forum la yidhaaho baarlamaanada forumka baarlamaanada carabta ee qaabilsan bablishanka iyo horumarka, manaha tirada dadka iyo horumarka. Waxaa kaloo iyaguna kasoo qayb galay oo meesha nala joogay hay-ada caalamiya oo ay ka mid tahay hay-ad la yidhaahdo aad u caalamiya oo la yidhaahdo International Planned Parenthood Forum oo qaybteeda muxuu ahaa caalamiga carabta qaabilsan. Iyaguna halkan joogay, waxaa joogay United Nationska qolada bablishanka qaabilsan ee UNFPA la yidhaahdo. Marka dee intaasoo dhan baa ku qurantay Soomaaliland qayb bay ka ahayd. Waana markii ugu horreysay shirkan oo kale adi ka qayb galo oo araadeena iyo arrimaheena aan bandhig. Waa tahay xildhibaan, waxaad ka warbixisaa sida Soomaaliland, maadaama uga qayb gashay adigu sida Soomaaliland, laynoogu soo dhaweeyey shirka. Si aad u fiican baa naloo soo dhaweeyey oo naloo qiimeynayey oo muxuu ahaa aad iyo aad naloo qiimeynayey. Xagga bariga Afrika waxaa ka yimi aniga iyo gabadh baarlamaanka Suudaan ka timi. Aad iyo aad baa naloo qiimeynayey. Carabtu dee deganna iyada lafteedu sii kala leedahay oo waqooyiga Afrikana qaar baa dega, gobolka Shaam loona jirayna qaar baa dega, qaarna Khaliijka ay degaan. Qolada Khaliijku aad uma badnayn meesha, Baxriin baa joogtay, laakiin reer Shaamna dee way joogeen oo Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo qoryahaasoo dhan way joogeen. North Africana aad baa loo joogay, East Africana anaga iyo Suudaan baa ka nimi, Soomaaliland iyo Suudaan. Marka si fiican baa naloo qiimeynayay, aad iyo aad baan maqsuud ugana. Waaye iyagu ajendaad kaga qayb gasheen xildhibaan, adigoo Soomaaliland matalaya, muxuu ahaa? Dee waxaanu kaga qayb galay ajendaha shirku, isku ajenduu buu ahaayo horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayaa marka hore ajenduu wada ahaa. Laakiin dee waxaa cid walba ugu hoos jirtay inay baarlamaankooda iyo qaabkay u shaqeeyaan ay bandhigto. Marka waxaan bandhigaynay baarlamaankeena iyo sida loo doortay iyo meelaha uu awoodda badan ku leeyahay miidiyaha baarlamaanka si wada shaqeeyaan ama dee waxyaabaha problemiska ah ee jira. Dee waxaasoo dhan baan bandhigaynay iyo Soomaaliland qaabkeeda oo dhan. Marka ajendaha guunda mid buu ahaa, taana waa khibradda waa la isdaafsanay. Bal waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay Soomaaliland shirkaasi ka faa'iiday xildhibaan, haddaad soo koobto bal noo sharax. Dee horta Soomaaliland waxa weeye inay fagaarayaasha caalamka la tago, waa inay fadiyadeeda bandhigto, waa inay caalamka isbartaan. Dee Soomaaliland ictiraaf bay dunida ka doonaysaa, inkastoo dhan ictiraaf yahay, laakiin wada shaqeyn baa naga dhexaysa dunida oo la shaqeynaa. Marka inaan isbandhigno oo muxuu ahaa sharaxno qadiyadda Soomaaliland oo waxyaabaha ay gaadhay iyo waxyaabaha higsanayso dunida la baro oo Afrika la baro oo carabta la baro oo caalamka kale la baro. Marka dee waxay ka mid tahay fagaarayaasha caalamka ee aan Soomaaliland isu soo bandhigayso. Si fiicanna waa uga faa'iiday, dad badan baan isbaranay oo baarlamaanadii carabta ah. Waa markii ugu horreysay dee baarlamaanka Soomaaliland uu baarlamaanada carabta dhex fadhiisto. Horey Afrika meelaha badan baa loo tegay, tanna waxaan u malaynayaa dee dariiq cusub oo inoo furmay weeye. Xildhibaan, waxaa lagu arkay adiga oo ku sugan gudaha shirka oo calankii Soomaaliland ku hor yaallo meeshana ka babanayo, kolley aragtida Soomaaliland laga haystay dal ahaan, maadaama nahay dalaan la ictiraafsanayn, xildhibaanadu maxay ka aaminsanaayeen
kasoo qayb galay kulankaasi maadaama uu dalalkan kasoo qayb galay aan dalal aqoonsan yahay. Si aad iyo aad aad iyo aada baa baan runtii naga qiimeeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xildhibaanada hal xildhibaan waanu wada soconayo, isku dayuurad baanu ahayno xildhibaan ka yimi Baxrayn, isaga waanu wada soconay. Inta kale xilliyo kala duwan baanu dhibay iswada qoranay, caawa waxaanu adresyada kala qoranaynay. Xildhibaanka Suuriya ee ka socday wuxuu ahaa, waxaa kaloo iyaguna jira marka xagga xildhibaanada laga tago hay-ad aad u muhiima oo arrimaha qoyska iyo caafimaadkooda iyo horumarkooda ka shaqeysa. Hay-adda aan ku leeyahay waxaa la yidhahdaa IPPF. Aad iyo aad baanu iyadana u baranay, wuxuu ahaa runtii xiriir horena Soomaaliland la lahayd oo sidaa la socotid maamaaadna waxa weeye waa qof dunida laga qiimeeyo oo arrimaha caafimaadka qoyska weliba aad loogu qiimeeyo. Anagana inala casubo connectionkeega ay qaybta ugu weyn ka lahayd hay-addaasa iyaduna joogtay hay-ad caalamiya oo dunida u dhinaca inta qaybta carabta dhaamaysanayd ayaa iyaguna dimeesha joogay. Dad aad u fara badan baan isbarannay, marka waa waji cusub oo inoo furmay iyo horumar inoo furmay. Arrintan caafimaadka haweenka iyo muxuu ahaa dhallaanka iyo hooyooyinkana haddaan iyo kugu noqdo waxaa loo arkaa waxa la yidhaaho sustainable development goalska ama agenda 2030 ay dunidu tiraahdo. Qodob walba oo waxa ugu horeeya in lala dagaalamo bofartiga ama faqriga, qodob walba oo lasoo qaado waxaa indicatoriska ama tusayaasha ka mida waa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo nafaqadooda. Marka saas uu muhiim dunida ugu yahay, dekaana inaguna qeyb baynu kaga jirnaa oo aad iyo aad baynu qeyb kaga jirnaa dunida. Marka waa horumarkaa dunida aynu qeyb ka noqonaynaa insha allah. Maadaama inagu nahay markii ugu horeysayna shur noocaas oo kale ka qayb galno, bal waxyaabihii iyo hadalladii hadalkaa ka jeedisay maxmed nooga sheegi kartaa? Waxyaabihii ka jeediyay waxaa ka mid ah inaanu baarlamaankan hadda baarlamaan cusub yahay oo dhawaan lasoo doortay oo dadku toos u doorteen oo saddex xisbi ka kooban oo xisbiyadu mucaaradku ay imika markay isu tagaan iyagu majority ay yihiin. Waxaa halkaas soo bandhignay inaanu leenahay media, aanu leenahay Soomaaliland strong ku nahay oo media xor ah oo baarlamaankan ay xiriir fiican leeyihiin. Waxaa soo bandhignay in baarlamaanku kontrolo dowladda iyo methodologiga uu u maro marka uu kontrolaya qaabka uu u maro, sida wasiirada loogu yeero su-aalaha loo weydiiyo, sida loogu tago goobaha caafimaadka loo soo jargareeyo iyo goobaha kaleba. Achievementskaas oo dhan iyo Soomaaliland dimuqraadiyadda ay gaadhay waxaas intaas oo dhan baan bandhignay. Arrintan caafimaad kale dee challenges u gaara baa dee iyadana soo bandhignay oo duruufo u gaara carabtu maadaama ay gobole kala degdegto. Inaga gobol ahaan inuu gobol dee aad u saameeyey waxa la yidhaahdo climate change-ka dunidu oo abaare iyo inuu koosgareeyey deegaanka bariga Africa. Waxa la yidhaha globalization-ku isaguna inuu ina taabtay wuxuu ahaa duruufahaas iyo challengeska ina haystana waa soo bandhignay. Aad iyo aadna waa looga qabsooda. Waayo xildhibaan, ugu dambeyntii su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay ma fariinta aad u dirayso bulshada reer Soomaaliland hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaan ee ku wajahan in laga qayb qaato sidii bulshadu ay meel uga soo wada jeesan lahayd sidii dalkan ictiraaf u helaa maxay tahay? Waxaanu dadka u soo jeedinaya in midnimada la ilaaliyo, in nabadgelyada iyo waxa ay muhiiminayno iyo nidaamka dimuqraadiga ah iyo doorashooyinka iyo garsoorka iyo nidaamka shaqaynaya in la wada ilaaliyo, in loo arko inaynu haysano yacni hanti aad u weyn oo laga soo shaqaynayay dee afartankii sanadood iyo soddonkii sanadood ee ugu dambeeyey dadkii waxa soo aasaasay marka ay naga hooseeya oo akhire aadeen ku waara inaan dee lagu abaalka furin in midnimada la ilaaliyo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay xildhibaan Axmed Xasan Cali Casuub oo ka mid ah xildhibaanada daraha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xildhibaan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo warbaahinta dowladduba way ku mahadcelinaysaa wareysigaad na siisay.